halkani waa xarunta shirkadda Bilicsan oo ah shirkad soo saarta qalabyada dhismaha. waxaa maanta soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriso gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. booqashada halkani ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayay in uu ku dhiirigeliyo maamulka shirkadda Bilicsan si ay u dardargeliyaan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. waxaana maamulka shirkadda Bilicsan iyo maamulka gobolka Banaadir iska kaashanayaan sidii caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeelan lahayd boostooyin casri ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugaan gaadiidka kala duwan ee maraya wadooyinka magaalada Muqdisho. gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriso ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee shirkaddani isagoo indheeyay agabyada kala duwan ee shirkadda Bilicsan ugu talagashay in loogu sameeyo boostooyinka caasimadda. waxaana uu ugu mahadceliyay maamulkani sida wadanimada leh ay uga qayb qaadanayaan in ay maalgeliyaan magaaladoodii. gudoomiyaha shirkadda Bilicsan Mudane Maxamed Cali oo warbaahinta si guud ula hadlay waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii caasimadda dib loogu soo celin lahaa bilicdii iyo haybadii ay biriismaadkii lahayd. boostooyinkan casriga ah ee caasimadda loo dhisayo bilicda caasimadda kor ugu qaadayso mar labaad iyo mar saddexaadna oo u mahadcelinayna maamulka gobolka sida weyn ay uga qayb qaataan kobcinta bilicda caasimadda iyo in caasimadda la hormariyo caasimadaha facida ay la tirsanto. maamulka shirkadda Bilicsan waxa sharaf weyn u ah inay la shaqeyso gobolka himiladiisa iyo targetku leeyahay iyo kulliba ay kala shaqeyso. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineeriso oo dhankiisa warfiidinada la hadlay waxa uu dhiirigeliyay shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala caasimadda ee ka qayb qaadanaya horumarada caasimadda isagoo tilmaamay in dawladda hoose xamar ay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa horumarkeedii iyo bilicdeedii si ay ula tartanto caasimadaha dhigeeda ah. dhawaan maalmaha soo socoto waxa caasimadda lagu xiri doonaa boostooyinkan casriga ah. shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay howlahaas nagala qayb qaataan soo dhaweeyaan. laba waxaan rabnaa shacabka gobolkan in waxyaalahan muhiimka u ah bilicda caasimaddana inay nala ilaashadaan oo ay iyagana kaalintooda ka qaataan si aan wax loo yeelin si dadka aan rabin magaaladan iyo bilicdeeda inay horumarto aysan waxyaalo ugu gaarsiisanin. annagana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed sidaan hore u ballan qaadnay magaaladan bilic noqoto. Nuur Saciid Taaliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xarunta shirkadda Bilicsan magaalada Muqdisho.